waxaan maanta halkan idinku soo jeedinayaa tix gabay ah oo magaceeda la dhaho Gurmad. Tixdan oo aan kaga hadlayo dhibaatooyinka taariibku leeyahay, isla markaana aan ku hoga tusayo waxna ugu sheegayo dhalinyarta maanta jirta ee uu waddanku leeyahay. Tixdu waxay taaban doontaa dhinacyo badan iyadoo isfasiri doonta, ee waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: ga'da maanso guurowga iyo tirinta geeraarka, godka laga abaariyo murtida gacan sarreynteeda, ma gabadee ilaah baa ibaray geesta loo maree, gaafiya sidii aqalcadoo gooni laga taagay, ama geesi qeyrkii hantoo farax la gaashaantay, ama gebi barwaaqiyo dhulkoo doog wada gaadhay, ama garangar meel wada degto guluf ka yaabaynin, ama dheeman geel oo ratigu dhab ugu guuxaayo, ama goob cilmiga laga bartiyo gobolladii diinta, ama gaari dumar oo markaa guur u hana qaaday, ama calanka guudkayga oo galay bishii mayda ayaa goor kastaba kaan tirshaa yahay gol caanoode, oo goob kastaba laga marshaa gobolladeenniye xilguteeya alla ilaahay maxaan gacal ku suriyey. Afartaa giraantiyo tixdiyo gogoldhigeediidhe gudda rooray guulaamo roob gala xareedeedde galbis dhacay gawaan heela tal gobiya caadeedde ka awow godkan degi jiriya garashadaydiidhe. Haddii aan intaa gacan marsho idin guddoonsiiyo, shaxgura cailduuf baa ka dila godin irmaankeede, tixna garab curjuuqla qariba gaasa bixinteeda, gurdan raaca qaar baa kulluma guluf colaadeeda, anse geydhaheedaan bartiyo gibil hilaadeede, goolaaftan iguma baxdiyo goojabeenada ah gelbiyaay balcaawana tix baan soo gudbinaya. Gabgatiga gohaadiyo dhibkiyo gooha dami waayey, garbaduub naftaytani gartami gocondhadaan jiidhay, iyo gelel afkaygiiyo hurdada gebagabeyntayda, gaasiraadda igu taal haddaan godad ka faalleeyo ama aan geliilyada wadnaa gubaysa raacdeeyo, waa gumaradaydaa dad kale gacanta saareene, waa geeshkayga leexday iyo goosankan tabee, waa gurungurcoodkaa xeryaa gaalo meersaday oo waa gunnimadan dunida gaar u doorsaday. Dhalinyahay garaabiidad iyo goosankiiyo hooga, dhalinyahay gubniga loo lumiya, dhalinyahay garaabiidad iyo goosankiiyo hooga, dhalinyahay gubniga loo lumiya geeshka wada leeday, dhalinyahay gabraartiyo badaa idin gumaadaaya, dhalinyahay cadaawaha guntaday kuna gacan haadshay garbaduub ismoodsis caqliga taagan gabayooxa, dhalinyahay nin guudkooda naceeb gacal xigaalaystay, dhalinyahay gacmaha hoos dhigtay gaalo cabanaya, dhalinyahay gumaysiga ka biday goob nimcadu taallo, alla ilaahay gacdoonaya haddaan dib uga gaashaanto intaynaan gudoodiga ku dhicin gebiyo saynsaaban amaynaan gurboodkeenna hadhay guuldarrada qaadan gabashiga abaar lagu gubtiya galasow jiilaalka xilkii gaba garaad xume intuu guunyada u jeesto hadbakeeda gooshaa u xumariya gaaleefta gurgurshaaga goortu magliga gudub u jiirsiiyo ee uu gugii horay buu hibasho goohaaye ka guntada gunnada caydha iyo gaajada iyo liidka u guntada galoof yahay arriga guula kugu uumay gacantaadu guushay dhashaad libin ku gaadhaaye intaad gaasa bixisaan caqliga garasho meegaara ku gardaadshi ruuxdo cilmiga geliya laabtiinna dabadeed gob iyo caadadeed gacantogaaleeya. Afartaa giraantiyo tixdiyo gogoldhigeediidhe gudda rooray guulaamo roob gala xareedeedde galbis dhacay gawaan heela tal gob iyo caadeedde ka awow godkan degi jiriyo garashadaydiidhe. Ololaha gadhweyntiyo wacyiga garasho waayeelka goobsamida haldoorkiiyo waxgarad talagorfeynteeda xilguntada ninkii garashalaan gadafka liicayne waxse lagu gabraarmaaba waa gooni daaqnime dhalinyahay haddaan talagar iyo gumaro loo yeelan oo aan gacmaha laysla qaban geeshna lagu baanan giddi wada jirkeenniyo haddaan guulla wada raadin oo aan guulla mahaddii carriga garasho loo yeelan gabalbaas inuu kuu dumo gebigu kuu ciiro oo uu gumaysigu ku hanan wagod la huba waxba yaanan gowlgowl tixdiyo gabayga saaraane mar.